السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلا إيا كنال كيني نورانيتي ما أنت عشر كان وحنو قد شواب إيا سؤال يوسوي ديين أصحاب بضان أو كحران كنالك سؤال شاسيو أه أبليكيشن ندن براي ستور ككتشرا إيا نوران إيا وطن كاغا لغمه الكرو يعني سوماليا لغمه الكرو هبكي أيام أصور دورت غريستا أبليكيشن ندن وحا كاميدا أبليكيشن كان إسكتش وير كالير هدو إيا أن كوادنا كورسكا ee aan labada cashar hore ka diyaarinay ayay asxaab badan ku dhibaatootay habka soo dhowrad gareysan lahayd cashirkan ayaan insha Allah idin ku sharixi doonaa habka aad soo dhowrad gareysan lahayd applicationka Sketchware iyo application kasta oo ku jira waddankaaga laga heli karo ugu horeyn marka doonaysa application aan laga ogolayn waddankaaga in laga isticmaalo ima aan laga heli karaynin inaad soo dhowrad gareysato waxaad u baahan tahay inaad beddesho locationkaaga adigoo soo dhowrad gareysanaya application VPN leedahay yani waliba VPN adu way badan yihiin anigu kaan isticmaalaya waa application ka hortiina yaala application kaan waxa leedahay Tech VPN Google Play Store ka dad gashid oo ku qortid Tech VPN ka xag hoos oo kaga qoran oo kaliya markiiba uu ku soo duuraya ka bacdi halka Google Play Store ka soo dhowrad gareeyso application kan baad galeysa kadib waad sugeysa application ku tabtan ayuu u soo baxaya application ku markuu tabtan kuugu soo baxo ima qaabkan uu kuugu soo baxo application ku markan qaabkan kuugu soo baxo halkaas ara waxa ku qoran saad aragto you are at somalia waxa joogtaa somalia location kaagu waa somalia haddaba saad u beddeshid location kaaga somalia ah ishan hosted best choose ay ku qoran tahay aad soo furanaysa ka bacdi wuxuu ku soo saaraya wadamada adduunka wadamo badan badan oo kamida waxaad ka dhigataa wadankan United States ima United Kingdom wadamadan ka doonaysaa ka dhigo yaani United States baan ka dhiganaya kadib markaad ka dhigto United States halka connect dan ayaad ku dhufanaysaa sorry add ban soo dhex galay close dhe connect markaad ku dhuftid uu wareegaya oo ku baaraya ka bacdi inta wareegayo waad sugeysaa oo uu ku connect gareenayo United States inuu location kaaga u beddelo kabaa saartid location kaaga imka wuxuu bedelay United States stop tanna waxay u dhigantaa stage marka doonaysaa inaad location kaaga Soomaaliya lagu soo celiyo kabaacdi marka inta ka dhigato dhexdees kaga dhufo waxaana tagtaa settingiga mobile kaaga kadib settingiga marka tagto apps ka tag apps ka marka tagto apps ka sare ku sii dhufo ka bacdi halkaas sare waxaad ku qortaa Google Play Store waka Google Play Store ki ugu hooseeya ka bacdi Google Play Store ka ku dhufo kadib waxaad tagtaa storage ka ka bacdi gal clear data si kadib delete dhe ka bacdi marka sida clear data u siisid waa hubaal application kasta oo markii hore uu kugu lahaa wadankaaga laga heli karo imaka si free ayaad soo dhowrad gareysanaysaa oo aan wax su'aal ku weydiinin imma kana waxaad ku tijaabisaa application ka Sketchware ee ku jira Haytoley linkigiisu uu yaalo casharkii ugu horeeyay ayaan ka soo diyaarinay course-kiisa hadaba intaas aan ku soo gabagabeynaya casharkeena maanta inta ku kulmi doona cashar kala mid ah isma dhaafno wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.